kulanti waxaan daawaday halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdicasaali Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo sheegtay in Soomaaliya ay ugu deeqday $1 million tan iyo sanadii 2019 xilliga ay Soomaaliya ku dhufteen abaaro daran dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid ahayd dowladii ugu horeeyay ee u soo gurmaday Soomaaliya sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan isbitaalka Kalkaal oo qaliimo lacag la'aan ah ugu deeqay dadka faruuran ee caruur iyo dad waaweyn isugu jira waxaan idiin haynaa wareysiyo arrintaasi la xiriira iyo dadkii ka faa'iideystay oo shabeelle la hadlay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dib u howlgeliyey kilometre zero oo ah halka laga soo bilaabo cabirka magaalooyinka Soomaalida barnaamijka idinkuga soo gudbin doonaa mas-uuliyiin halkaa ka hadashay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan magaalada Beedhabo oo laga dhagax dhigay maktab cusub ee magaalada yeelanayso madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay waxaan in soo gudbin doonaa hadaladii halka uu ka jeediyay qodobada iyo qodobada kale ee aad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garoob hadii barnaamijkan ku dhaafu waxaad ugu daalacan kartaa barnaamijkan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waagaakee daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ugu deeqday $1 million tan iyo sanadii 2019 xilliga oo dowladda Turkiga ay u soo gurmatay Soomaaliya oo ku dhufatay abaartii ugu darneeda danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mohamed Yilmaz ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay gacansiinta iyo taageerida dadka iyo dowladda Soomaaliyeed danjir Yilmaz ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda dalkiisa ay ku wajahan Soomaaliya ee ujeedadu tahay in Soomaaliya ay mar kale isu taagto looga heedaa Turkigu wuxuu Soomaaliya maalgeliyay $1 million tan iyo sanadii 2019 wuxuu si toos ah miisaanad Soomaaliya ugu kabay $30 million sanadkii 2019 wuxuuna ku deeqay lacag cash ah oo gaaraysa $100 million sanadkii 2018 ayuu yiri danjire Yilmaz dhibaatada Soomaaliya haysato way kala duwan tahay waxaan xoogga saarnay maalgelinta isbitaalada jidadka iyo dugsiyada ayuu sii raaciyay dalkiisa wuxuu sheegay in Soomaaliya haatan dalkiisa ay kaalmada ugu weecin doonaan in xoogga la saaro dhanka kor u qaadista wacyiga aqoonta wuxuuna sheegay in tababaran ciidamada dowladda Soomaaliya marka laga hadlay miisaaniyadda ee sanadkan la ansixiyay Turkiga ayaa lagu wadaa in uu kordhiyo qaybta uu ku biirinayo oo gaaraysa $30 million halkii sanadkii hore ay ahayd $15 million isagoo ka hadlaya sheegashada Al-Shabaab ee ahayd in weerarkii ka dhacay X Control ay ku bartilmaameysadeen shaqaalaha dhisaya jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye ee Turkiga ayuu sheegay in danjir Yilmaz ee arrintaasi ay kala caddaan doonto maalmaha soo socda maalmaha soo socda waxaan bixin doonaa sawirka dhabta ah waxa uu bartilmaameedku ahaa iyo cidda loo dan lahaa dowladda Soomaaliya ayaa arrinta gacan ku haysa iyaga ayaana laga sugayaa laakiin anaga fikir fiican ayaan ka haysanaa arrintaas ayuu dhan jire Yilmaz
diradda shabeelle qaybiisi dhaxay aan soo gaarnay imika hadiyan eegno maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu maanta daha furay dhismaha kilometer zero oo halka laga cabiro kilometerka magaalooyinka Soomaalida sida Muqdisho ilaa Hargeysa Muqdisho ilaa Baydhabo idan halka ay ku yaalaan cabirka kilometerka isku jiraan Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka arintan ayaa waxay qayb ka tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmi karaan qiimaha uu leeyahay dhismahaasi idana kilometer zero uu yahay halka laga cabiro kilometerka Soomaaliya isla markaana uu ku eg yahay ilaa iyo xadka Soomaaliya la leedahay dalka Djibouti haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halka khudbad inay badan taabanaysa ka jeediyay waxaan isugu hambalyeynaynaa oo farxad noo ah maanta inaan ka soo wada qayb galno inteenaanu meel ka mid ah dib u soo noolaanshaha rajooyinkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed runtii meeshan waxaa la yiraahdaa kilometer ever waxaa kaloo loo yaqaanaa Fiat macnaha shirkaddii Fiat dhismaheedii xarunteedii halkan ku ooli jiray meeshan waa meel taariikhi ah waa meel ay ka bilaabato tirsiga guud ahaan dalka Soomaaliyeed kilometer iskiisa iyo adduunweynahaba marka aad doonayso in aad ogaato gobol kasta oo dalkeenna ka mid ah inta uu ku jiro halkeena la yimaadaa waxaad ka heli kartaa qoraalkii muujinayay inta kilometer oo uu ku jiro gobol walba magaalada hadiis sidoo kale waxaad ka heli kartaa magaalooyinka waaweyn ee dunida ee caasimadaha ah inta ay ku jiraan ayaa ku muujisan waxay ka turjumtaa halkan halka ay ka kacdo ama xudunta ay ka dhaqaaqdo Soomaalinimada ayay ka turjumtaa sidaa darteed waa uga mahadcelinaynaa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed iyo maareeyaheeda oo markii uu ka dareemay basaas dib u nooleeyay maantana ka dhigay meel bilic leh oo qayb ka ah rajo soo celintii dalka Soomaaliya walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin arrintan iyada ah ee ay iska kaashadeen wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed iyo hay-adda nabadsugidda qaranka waa astaan dib u soo noolaasho waa astaan horumarineed waa midda aan doonayno inaan gebi ahaanba magaalada Muqdisho aan ka dhigno sidan oo kale runtii meeshan iyada ah waa meel aada loo qurxiyey waa meel si aad iyo aad ah looga taagay calankii Soomaaliya taas ayaana si gaara uga turjumaysa macnaha ay noogu fadhido bulshada Soomaaliyeed ee ku dhool magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka Shibis, Shangaani iyo Cabdicaziis bulshada ku nool waxaan ka codsanaynaa inay xil gaar ah ay iska saaraan dhowridda goobtan taariikhiga ah iyo ku haynta bilicda hadda maanta ka muuqata oo ayan dhicin in si sahlan loo jajabiyo dhirta quruxda badan ee ku taala loo basaasiyo taasi marka waxay abuureysaa rajooyin dadka ka shaqeynaya horumarka magaaladu ay moralku ugu sii dhisayso inay waxyaabo badan oo sidaan oo kale ah ay dib u soo celiyaan ama ay kuba daraan oo kuwa cusub ay noo sameeyaan walaalayaal waxaan isu dardaarmaynaa haddii aan la idmo nadaafadda iyo bilicda goobaha adinku aad ku nooshihiin ama degmooyinkiinna oo si aad iyo aad ah aad uga shaqaysaan maamulka gobolka Banaadir wuxuu gacan idinku siinayaa shaqadaas la idin diray oo ay u horeyso nadaafadda iyo bilic soo celinta waxaa kaloo si gaar ah gobolka Banaadir isagoo kaashanaya dowladda federaalka ah
madaxdeeda wuxuu ka qayb qaadanayaa oo si gaar ah mas'uuliyadeeda u qaadanayaa dib u dhiska wadooyinka laamiyada iyo iyo amniga. Amniga waxaad ogtihiin waxa magaaladeenna burburiyey oo guud ahaan dalkeenna burburiyey inay tahay amni darro. Sidaa darteed waxba lama dhisi karo, bilicna lama muujin karo haddii aan amniga wax laga qaban. Gacan biraan ku qabanaynaa insha allah caqabadaha hadda jira oo aad ogtihiin inay sii yaraanayaanna waxaan rajaynaynaa inaan dhammaantood aan tirtirno oo dalkeenna aan ka dhigno goob nabad ah oo maalgashigiisa iyo dalxiiskiisa loo soo tartamo. Walaalayaal, wax badan oo aan idin dhihi lahayn waxaan go'aansanay inaan ku bedelno wax badan oo aan idin samayno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba agaasimaha dhanka dowladda hoose iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed Bashir Goobe. Rasuulillah amma bacd. Maanta waxaan ku faraxsannahay in aan joogno kilomitir zero oo ah meesha bu'da ay ka bilaabato Soomaaliya ee laga tiriyo kilomitirka gobollada Soomaaliya iyo caalamkaba. Waxaa farxad noo ah in mar labaad duuq magaalada oo noo furo xaruntan lagu baran doono cilmiga juqraafiga inta badan. Insha allahu tacaala waxaan rajayneynaa dhalinyaradii ka faa'iidaystay inaan naqanno. Arrintaanna waxay bogaadinaysaa in dhalinyarada ay bartaan juqraafiga iyo qaababka ay gobolladii isu jiraan. Waana ka faa'iidaysan doonaa insha allahu tacaala. Aadan u mahadsan yihiin wakaaladda horumarinta Soomaaliya. Waxaan siinayaa Jeel Casiis oo siduu noo sheegay agaasimaha xiriirka degmooyinka ee gobolku inay meeshaan kulmiso dhammaan marti sharafta kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah maantay wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed iyadoo la kaashatay hay-adda ama ciidanka sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka in aanu soo celinno bilicdii iyo dhismahaad u jeedaan quruxda badan goobtan taariikhiga ah, taariikh ku leh caasimadda Soomaaliya, taariikhna ku leh dalkeena oo dhan, maadaama ay tahay meeshii ay ka bilaabanaysay muxuu ahaa masaafada u dhaxaysa Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya iyo caalamkao dhan. Meeshaanu taariikhdaas ayay leedahay. Sidii aynu uga wada hadalnay, adiguna aad u samaysatay muxuu ahaa priorities-ka ama mudnaanta meelihii afartan noogu fiiqday ka mid ahayd inay wakaaladda iyo hay-adka kale qaranku kala shaqeeyaan waxalaaliya waxay gacan ka geysan karaan ka geystaan. Wakaaladdu taas ka duuleysa waxaanu la kulannay madax sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka oo ah meeshaanu kilomitir zero marka laga soo tago albaabkii ama muxuu ahaa meeshii loo marayay oo wejigii wakaaladda laga galayay ah. Markaanu la kulanayna waa nala qaateen, wayna soo dhaweysay hay-addu in meeshaan aanu bilicdeeda sameyno qurxinno. Maantana anoo ku hadlaya magacayga, magaca wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed iyo magaca hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, waxaan rabnaa inaanu furaheedii iyadoo bilicdaas iyo quruxdaas la ku wareejinno, maanta adiga kugu wareejinno iyadoo goobjoog ka yihiin taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii qaranka ee wacyigelinta iyo abaabulka. Alxamdulilaah, waxaa sharaf noo ah inaan maanta kasoo qayb galno dhismahan quruxda badan oo maanta la hagaajiyey oo tusaysa in magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya uu laba gacanna wax ku dhisaayo, gacanna amnigooda ku ilaalinayaan. Meeshaan hadda taagannahay oo la yiraah kilomitir zero waa meesha marka laga cabir qaadanayo xamar intay isu jirto ama adduunku u jirto ama gobolladu intay isu jiraan meesha laga bilaabo weeye. Waa meel taariikh leh, dadka xamar u joogi jiray baa garanaya. Waa meeshii annagu markaanu saraakiisha nala qaadanayay aanu shaqada ka bilownay weeye wakaaladda halka ku taalla. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta
inaanu ka soo qayb galno iyada wajigaas leh hawshanina hawl sahlan maaha waa hawl caqli iyo xoolo iyo fikir badan la geliyay tan kaliyana maaha waxaan u maleynayaa tii afraad iyo shanaad ee wakaaladda cusub ee horumarinta dhismaha soomaaliyeed aan u maleynayaba dhowr bilood laba bilood inay jirto wax la mid ah inta mashruuc ay fulisay aad iyo aad uga mahadcelinayaa maareeyaha guud saaxiibkay sareeye guud bashiir oo loo xulay in bilicda uu soo celiyo magaaladan muqdisho hawl badanna uu ka qabtay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta muuqato waxqabadka loogu talagalay degmooyinka ay kulmiso halka ee degmada Shibis Boondheere Cabdilcasiis iyo Shagaani Boondheere kuma jirto muxuu ahaa inay maanta iyaguna halka joogaan xafladda nagala soo qayb galeen aad iyo aadan ugu mahadinayaa saakaari hortay soo kalaheen inay muujiyaan dareenkooda inay iyagoo ku talagalayo amniga ay magaaladani ku socoto dhismaha ay ku socoto looguna talagalay ummadda Soomaaliyeed inay ku ilowdo wixii soo maray oo ay higsato dowladaha la mid ah jaarkeeda waxay higsanayaan aad iyo aad idin kaga mahadcelinayaa. garoon diyaaradeed oo ku yaala dalkaasi Kenya. Saraakiisha ciidamada dalkaasi Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun militari oo wada isticmaalaan ciidamada Kenya iyo kuwa Mareykanka oo ku taala magaalada xeebta ee Lamu. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa inta badan ka dhacay saldhigga ciidamada cirka iyo garoonka diyaaradaha, waxayna ciidamada Kenya sheegeen in iyaga aanay waxyeelo kasoo gaarin. Weerarkan ayaa imaanaya toddobaad kadib duqeyn dhinaca cirka oo Mareykanka uga geystay Soomaaliya, kaas oo xigtay weerar isqarxin ah oo ay ku dhinteen in ka badan 79 qof oo ka dhacay Muqdisho. Ciidamada Kenya ayaa sheegay in dhankooda aanay cidna kaga dhiman weerarkaasi ka dhacay saldhigga ciidanka badda oo ay wada isticmaalaan ciidanka Kenya kuwa Mareykanka. Al-Shabaab dagaalyahanadooda ayaa isku dayay inay saldhigga militariga ay ka galaan dhinaca garoonka diyaaradaha. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkaas iyagoona xilligii uu socday weerarka la isku weydaarsaday habka culus. Colonel Paul N. Njunga oo u hadlay ciidamada Kenya ayaa sheegay in weerarkaasi ay iska caabiyeen ciidamadooda garoonkana uu u badqabo, isagoona inta raaciyay in ay raggii weerarka soo qaaday afar ka mid ah ay dileen sadarku dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay intii weerarka uu socday uu dab qabsaday balse la dhameeyay xilli dambe. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in weerarkaas ka soo qaadeen goob la yiraahdo Hindi, waxayna jireen korontada kahor inta ayna weerarka soo qaadeen. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda Mareykanka ee digniina ay ka dirtay in garoomada diyaaradaha dalkaasi Kenya muwaadiniintooda ay ka duulaan ama ay ka degaan, iyo dhinaca kalena sheegtay in weerar laga baqdin qabo inay ka dhacaan garoomada dalkaasi Kenya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diradda Shabeelle. qaybii ugu dambeeya barnaamijka Diradda Shabeelle ayaan soo gaarnayay sida wararkeenna iyo barnaamijyada ku daawanayseenba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiir Aftagareen ayaa waxa uu dhagax dhigay maktab cusub oo yeelan doonto magaalada Baydhabo. Maktabkan ayaa waxa uu faa'iido badan u leeyahay bulshada ku dhaqan Baydhabo. Haddii waxna la daawato hadaladii halka uu ka jeediyey markii uu xariga ka jarayay maktabkaasi cusub, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Soomaaliya markii ay ku bogtay dadka dibadaha jira oo jaaliidaha
كاسينا وحو هامد حينها مامور كونفر قلبيت او حريك كجر اي مكتب عصوب او مقالة دا بيدا بلغة هيرقلي اي قطب كاسا اي نوغود دن بي برامش كا ديراد دا شبيلي حيلي قان وكلا اي كدا وطا تيفيق شبيلي ديو برامش كان كنافو حال دي بقود داران كرتا برا بوشدان كل نهاي سيدا فيسبوك يوتيوب كا شبيلي تيفي وانا كوما سنتين دا وشد برامش كينا ديراد دا شبيلي Thank you.